xeebta bilicda san ee liido waxay ka mid tahay meelaha dalxiiska iyo dabaasha loo tago gaar ahaan munaasibadaha ciidda iyo maalmaha fasaxa ee ku yaalla magaalada muqdisho ee caasimadda dalkan soomaaliya waa deegaan shidan habeen iyo maalinba oo dadweynuhu ay waqtigooda ku qaataan waxaannu booqanay goor subaxa maalinta saddexaad ee munaasibadda ciid al adxa waqti ay si nabad ah ugu damaashaadayaan dad badan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada aad yaa ugu faraxsanaa waddankay inaa ku ciido maanta anoo diyaasbaro ku cusuba laakiin alxamdulilah ciid mubaaraka kuon la soo xadiyay markii koowaad halkaa timaadaba mise waa iman jirta dhowr jeer dhowr jeer aa imaadaa waa u badanaa dankan marka adiga wax badan soo socon oo in yar soo socday siday kula muuqataa inaa xeebtii liido nabadgelya waashaalaysa ku dubaalanaysa alxamdulilah ku faraxsanay aad iyo aad ugu faraxsanaa dadka aan arkin halkan ee dibadaha jooga daawanaya maxaa u sheegi lahay waddankiina kusoo dhawaada farxad waaye ammaan waaye alxamdulilah waa ku faraxsanay magacaagaagu bilo walaal bushraadeeda bushra ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid mubaarak saad arkaysa ina halkan ku ciido maanta farxad waa ku faraxsanahay waddankan liido inaa ku ciidno waayay liido say kula muuqataa qurux waa tahay daawanaya dabadda ka arkayn liido hore u arkin maxaa u sheegi lahayd it's a very beautiful beach you can't find it in England so kusoo dhawaada liido is your first time to come here no I've been here a lot of times imisa jeer baa timid wax badan tiro maher aadaan ugu faraxsannahay in maxaa la yidhaahdaa aan waddankeena aan ku dalxiisno aan waqti ku qaadanno si nabadgelyo ah dareen leh dadka dhow isku soo wada baxeen xeebtu aad u degan tahay jawgu aad u mac yahay waana u mahadcelinayaa universal t v arrintan maxaa la yidhahda in waddanka bilicdiisa iyo dalxiiskiisa ay soo bandhigto waxaan leeyahay waxa waaye hawsha meeshiina ka sii wada taliyaha ciidanka booliiska ee degmada cabdulcasiis dhamme axmed cabdilaahi baashane oo ku sugan xeebta liido oo ku taalla degmadan cabdulcasiis ayaa nooga warbixiyay ammaanka guud ee degmada bismillah alxamdulilah ammaanka xeebta liido waa u jeediin saddexda beri ciidda ayaan ku jirnaa ciid wanaagsan ummadda soomaaliyeed meel bay joogaan waa maalin saddexaad waa degmada ugu mashquulka badan hadday noqoto stadiumkii xeebtii dheerada liido oo dadku si nabadgelyaha ugu damaashaadayaan ilaaha ku ammaanan alxamdulilah maanta waa maalinta ugu dambeysa ciidda inkastoo ciidaha ay liido iska socdaan ay shacabku imaanayan mar kasta ciid wanaagsan meel walba la joogo amniguna waa dareemaysa saddexda beri loo taagan yahay iyo in ka badanba waa taagnaan doonaa haddii laa yidhaaha dadka waxaan u soo jeedinaynaa kow shacabku inay ammaanka dhinac ka noqdaan iyo dhaqanka suuban shareecada islaamka inay iyaga marka dabaalanayaan nidaamka ilaashaan maadaama dad muslimiinaa nahay ciidanka booliisku ayagu iidooda waxaa waaya ummaddan muslimiintooda si nabadgelyaha ku iida haddii masaajid kusoo tukan lahayeen haddii nabadgelya ku iidi lahayeen meel walbay joogaan gaar ahaan degmada cabdicasiis annagu iiddeenna waxay bilaabanaysaa markii iidda dhammaato ciidamada heegayna ku jiraan waa u jeedaa shacabkii ayagoo faraxsan oo koox-kooxa socda wax cabsiya qabin nabadgelyo ku dabaalanayaan nabadgelyona ku baxayaan liido waxay ka mid tahay xeebaha dalxiiska iyo dabaasha ku habboon ee ku yaalla caasimadda dalka soomaaliya ee muqdisho oo sannadihii dambe si weyn uga soo kabatay dagaaladii sokeeye ee saameeyey Nuruddin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.